caawa waxaanu jeclaan lahayn inaanu guddoonsiino abaalmarin aad iyo aad u qiimo badan oo ay guddoonsiinayaan jaaliyadda St. Cloud gabadh ka mida gabdhaha jaaliyadda Soomaalida Ethiopia oo waqtigeedii mid dibad iyo mid gudo dhib iyo rafaad badan u martay jeclaysatay inay macnaha tusto wanaaga iyo kartideeda ay kalgacaylka u qabto ummadda ay ka dhalatay had iyo habeen u taagneyd nabadda inay horumariso inaanu caawa guddoonsiino koobka nabadda 2012 waxaan jeclaan lahayn inay gabadhaasi nala soo istaagto stage-ka waxaa nimcadareen waxaan kulan ku soo diyaarinay tix yar oo gaaban oo gabaya oo ku saabsan abaalmarinta howlada nabadda sanadka aan guddoonsiinayno waxaan ku soo dhaweynayaa abwaanka inuu tiriyo tixdaas bismillahir rahmaanir rahiim aniga oon sii badinaynin oo tix yar oo gaaban soo sameeyay bal ila dhageysta hoyalay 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 hoye allahe hoyalay hoyalay hoye nayru sadudo arladu waynabada bixine nugulkii harada guganeef ku soo celine anna nudubta hoosiyo haddaan taabana warkiye gabadhyahay naruuratihiyo naqiya roobade nasabkii absamayatihiyo naadi xog badane nasiib waxaad u soo yeelatiyo nabadda koobkeeda nimcooy naga guddoon farax waa soo gadulaaye nimcooy sareeda tihiyo suubiga abaadheede saxan saxada roobka tohoon kulasan raacnaye sidiisay ma roobaad indhaha wuxu siyaadaye saddex baan ku dhaartay adaan saajinkaa dhigiye soomaalidoo idil haddaan sacad waada eego midna kuguma sawayn karo waad ka sidataye aad baan ugu faraxsanahay inaan haddaan jaaliyadda St. Cloud nahay nimcaan guddoonsiino nimco waad mahadsan tahay koobka u qaadan kartaa waxa kaloon maanta caawa aan rabnaa sorry dhammaantiin waan idin salaamay aad baan ugu faraxsanaa caawa inaan idinla joogo aad baan ugu mahadcelinayaa jaaliyaddan isxilqaamtay sida quruxda badan maanta qadada igu samaysa haddana koobkan sharafta badan siisay mahadaasna waxaa iskale ilaahay idinkana dhammaantiin waan idin mahadcelinayaa meeshaas waxa ay gaarsiiyey maanta madaxweynahayga mudan ee cabdi iyo wasiirka aan aad u jeclahay walaalkay khadar dhammaantiin waan idin salaamayaa waxaan leeyahay nabadda ha jirtaa joogto